waxaan baleeynayaa in ay si fiican u gacmo furan ay qaabileen anigu aan kala reebaynin dhammaantood waan u mahadnaqayaa fariinta halkan aan ka gudbinaya waxa weeyaan fariinta aan u diray asxaabtaydii ama ha joogaan finland ama ha joogaan meelo kale oo yurub ha joogaan asxaabtayda gaarka waxaan leeyahay indii u baahan in ama sirkoonia ay samaysato ama ay inkaha qurxan ku samaysato ama ay hollywood ismaaciil samaysato waxay yimaadaan iyaga oo markaa ama qurxan ku samaysanaya iyo waxyaabo kale oo dheeraada ayaan u rajaynayaa way arkaysaan anigana soo kale inaan ahay aada ugu taxsanahay oon yacnihi ismaylkaygu yahay yacnihi hadda ismaylkaygu fiican yahay waanan u mahadnaqayaa shaqaalaha guud ahaan waan salaamayaa dhammaantiin.